waxay dhahdaan jaamacadaha dunidu waa meelaha ugu badan ee lagu suuq geeyo ummad waliba identity ay leedahay. adiga waxaan kaa rabaa inaad barato culumta mushtariga ah laakiin aanad losgaraynin, aanad luminin identitygaagii, aanad luminin baadi socdaadii. baadi socdaadu waa maxay? waa inaad qof muslima oo soomaaliyeed tahay, qof muslima oo soomaaliyeed. inaga reference kale ugu weyn marka saynis laga yimaado waxa weeyaan quraanka iyo sunnaha labadaas oo aynu ku dabaqno cilmigii marka aynu leenahay qusiru fil ardi fanzuru kayfa bada al khalq thumma Allahu yashu nashat al akhir waxa weeyaan in inagu cilmi baaris aynu sameynaa. waxaa moodaysaan in badeecada qura la suuq geeyo. waxaa ka cajabsan suuqgeynta afkaarta markay tahay dhaqamada iyo afkaarta iyo diimahana. brofesorada jaamacadda iyo saynis yahanada iyo aqoon-yahanada suuq geeya. aqoonta jaamacada aynu ka baxno iyo waxaan anagu hadafkaygu yahay inaan istabaqaan wixii khayraad dabiici ah dhulkeena aynu ka heli karno. waxaan ka leeyahay kaljaradu ma aha cilmi hamoodin. markaad u timaado iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. it's a culture. waa dhaqan ay iyagu yeesheen. adiga waxa lagaaga baahan waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afla aad ahaatid.